بسم الله الرحمن الرحيم قدومك لوضع أقل حبناها لوضع قولي البرلمانك مرتشرفت مدني ورويين وحنا لكم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله كنت شرف أي تاي إن أمانتي السور استعبو عطكينا عن إذن ويديستو أنا أتاقل كرسي أس وشرحنا ومدحبناها وحنا أمسل هاي إن تحقدين إن شاء الله أتسين للقاد السلام كدو مقعي وعمر عدشيد وحن لوغور صنوغ ديت الزارة دلقة مدكي ومدكو دو لوصنو انتو دحي سنة مربع وحن نقضي سفير سؤالي حريركي دبلوازنو يعني الله هندول دمريك وحارنتي فرصدي حلقان علوس إمانتا أصلي هاي أرقتي خبرت دلغات إذن سقوط إنتو لغة باهي أوغانكا إن إنتو خبرت ديري وانت لاي هاي غالا دها وحاجتا وحان كنتي أنا عن هيسني وحوي برنامج نظام برنامج وهو برلمنتيرينا حدنا يعني كل قناة إن نحن قبل ما تريدين كلت دولها كلت أستان وقدونا ما إن سنجدين واحد نظام حزبية ده ما دام إن سنجدين نظام حزبية أساس كاس نظام قناة وحصلتي إلا أي عرضة إلا أي حد أنجمه إن مدحوينا كستا أي ماذا وغيران أم قبضنا صدح للزارة سمو العامي أفر سنة قصة وحدا عيي إن صدح للزارة الصومر عاوه حلقة سنة يكو قصوم مويان هدف كي لو بطلق لي حكومة أم الدولة دوما كاس لالو نيسا إني قاتو تاسو حكينتي صدح على الموت ورمتي يعني آد مهم يعني لواتا مت وحي يليسي كرسوني دي الشعق الصومالي دي كوين دولدو دا إيو كرسوني دي باش عالم كي قوتي دولد صومالي لوبو وحي هيكل كي دولد مو أي وحي كده هيكل دولد مو وعاد وش الحسن حدي تاي دين عالم لقى حدي تاي دين عحياء ده دولد ده حدي تاي نان كفر على سيستم كأنه يسنو إيو دول قولي ده هذا وجدا صدق وحي دلك كسر ويسي سوال لمدة دلك أنا فهمت يا دل أتقن وح خيرات بدن له حدنا أمضي أولي سوالته هذا سو هذا سو الكشي كده هي أو على صنع نغنية ورنتي لا يجاري كده إن لغا سارة وحاسودا وحاسوب النقضي حكومة دي هي إن يجار ويان سنة كبدا مثال أنا وحان هاد السؤال معني قول هذا لك جو الله وصنع الله وصنع ما كان معني وحان هو سأل الله مارتي أوبشن إن أنا خصيص عنه سياسة دي كالجين تعيد اسم قفص تعيد إيوه إن الحوكة سياسة دي أنا استعمالنا إن دلك أنا وقت ده كنه دلك أنا عنك سنة دل دو شكل كده كلا سكول كتلة كلا أيام وحنو قاعدني إن دلك كان عنك سنة دورشو واحد سنة لو ده سنة أنا سكول ده نوح القوم خلينا نغطو وقسمتين لودا سنو وحان كسو سميني لودو القادات قل مدوك يهد شغاله ولو يولي أردنهين وبهين تايو بدن يقرب بدن حدنا واعب سنة وحان دلك قل اني وضتش قاس ورنتي مد عاد وطاعة إن laga tashto sidii dalka 2016kii ama 2017kii loo gaarsiin lahaa doorasho maadaama aan la keenin karin hal sano hal qof hal cod doorasho ah waxaan kala qisay saacadaha xaaladooyin adag ee runtii intaas waxa keentay yani xasilnaantii labada sano aan ku wadnay dowladda waxaan qaba xiriirka waxyaabo badan oo ka khaldan
أنا دعوة خص ليسي واحد نفسي سن إلا حتى إلا أحد إن أنا دود مركز تاع لوبا هنا إلا سمعي واحد إلى غوفرن أوردينس إن الله سمعي وهلا تاي حتى حد سوقه على السياسات إن دل خير نوح مريا مرحلة ذاك إن حتى أن خوف مريبيت بن آدم مو واحد لا تشتغلي عربا أي أفيد دل خير وباهن رنتي صنع نقط خوضة إن وحوين لغي قطو وحن نعلم الغادة يا رنتي هدير الدوصة إن أرنتاس أن حكومة دقام قصية سيدي لصع عجل الله ودحوينها سواليات سيدي دو حلال سوقي إنو نقضه قامي حكومة دنا يحقون قائدو يفلمت يلاتو أرنتاس غشرة السياسة ديت وحا إي نوسو لكرم ويسي إن aan dhaqaale wax ka qabno amniga aan at yaani wax u qabno in aan dalka tuntii arimaha bulshada ka gaabno marka waxaan meshan ku soo jeediyay oo qodob oo aan sidahay runtii aragtay ah law mar hore oo nisaar ah waxaan keenay xukuumadda ee gunaash loo isticmaalay siyaasadeed haddii madaxweynaha wax laga doonayo aragtay waxaan rajaynayaa hadii la yiraahdo hadii aan ku goleysto إن رئيزارو وهذا هم تيد نفس وكوش قايو حكومة قصور قصو برنامج سياسي ده دو نفس إنه ينهار خير. ألمها أوبا هم تيد أن أنا وحكي قوانو وحوه رجع أنت أمريكا أمريكا سيدي سوى عند بلوغ نقطة. وقصون تين دل خوه رجع شد دول قولاديو يجونا أمريكا أمريكا سي وحبا يقحد وح أنا يقرأ قول نقولايو waxay amniga dowlad goboleedku noqonayo iyo xilalka u dhaxeynaya labada amni waxa kale oo muhiim ah qorunti waxyaabaha hadda kala qabtayinka yaacne xub oo la saaran dalka qaybka ah ugu weyn waxa weeye ciidamo aan isku dhufin oo meel kasta is joogan qol kasta joogan u badan ciidan beeladyo ciidan beeladyas waxyaabaha xubka nolol kaga xalay wax ka mid ah إن إيران خاص النقطة إيران استنقذنا له، فنتي أن أدرى قلنا إن أسوينا. أنت كلتو أمي وحوي النجا أنت أمسون. إيران كأمسون نلجوا فنتي أسرع إيسو حقا حقاولة إلى وطين بدن لو ما هي هجامي هذا الخيمة فنتي أنت أصبح كصح. دولها حدا كجدا أمسون وحاولنا دول الصفقة runtii wada shaqeyn badanna dhexdooda ka dhexay taa waxay keentay ciidan ilaa 20 kun ah oo aan soo nah inay 100 lixdan ay ku jiraan meel u dhexaysa 300 km arintaas runtii waxay u baahan tahay in wax laga qoto waxaan rajaynayaa hadii la ilaado inaan ka qowlo arinta labaad ee muhiimka ah ee aasaaskana waxa weeye dhaqaalaha sidoo dhaqaalaha waxaan rajaynayaa hadii la ilaado xukuumadu soo socoto inay ahamiyad saarto dhaqaalaha dalka dalkan waa dal hodan ah waa dal barwaaqaysan hadeena dhaqaale ka fakarin sidoo ciidan lama ka fakari karno kama fakari karno daryeelka xildhibaanada hadda halka fadhiya kama fakari karno mustaqbalka aan u baahanahay dhalinyarada dalkan ee 77 qor u dhaafay inay mustaqbalkooda ka dhex arkaan dalkooda waxaan labadiisa hadda aan xukuumadda ku jirnay aan ka shaqeynay arrimaha la yidhaahdo resource sharing ama kheyraadka sida wadaagayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka arrintaasi waxaan u diyaarinay labo sababood sabab waxay ahayd in loo fududeeyo shirkadaha dalka rabo inay maalgashiga gashtaan in ay u maalgashtaan isla markaasna oo si ku meel gaar ah shaqada loo fuliyo isla markaasna ugu gogol xaal u noqdo arrinta constitution ku jirta ee weli dhiman in laga hadlo ee sida kheyraadka loo qaybsanaya arrintaas waxaa runtii arrintaas waxaa saxay labo dowlad goboleed labada kaleetana waxyaba oo dhinna waa rajaynayna hadii la ilaado maadis ku socda inay saxaan arrinta dhaqaalaha waxa weeye waa muhiim ayadoo dhaqaalahaasi ay qayb ka tahay habka canshuuraha loo aruuriyo dalka oo dhan habka maaliyadda aan u maareyno annaga
urunti musuqmaasuqan systemka galay sidii loo saari lahaa iyo sidii runtii loo adkeyn lahaa ciidanka ee public finance management institutions ka ee u baahan inay ilaaliyaan halka maaliyadda aanu maaleyno. Arrinta kaleeto oo runtii aan rabay inaan aragtideeda ku soo wajaho waxaa ka mid ah arrinta arrimaha bulshada. Dalka kan waa dal u baahan runtii waxbarasho, waa dal u baahan arrimaha muxuu ahaa caafimaadka, wuxuu u baahan yahay in gacan laga siiyo arrimaha biyaha oo hadda la sheegay rabaani ah, laakiin haddana isleeyahay haddii la helo dowlad ka fakaraysa aragtideedana leh inay soo noqdoon awaaraha kan runtii gacan ka geysan karta. Waxaasna waxaan u baahanahay inaan gacan ka geysano inaan gaarsiino dalka kan meel ummaddu aqoon tayo intoo kor loogu qaado. Waxaa hal mar inaan ku noqdo arrinta siyaasadda. Siyaasaddu waxay noqonaysaa siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda. Siyaasadda gudaha waxaan diidayaa rajaynayaa inay ku salaysanaato shan qodob: waa cadaalad, waa sinaan, waa midnimo, waa wada tashi, waa wada dhis. wax kasta oo aan sameynayno siyaasadda gudaha, hadday tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka lagu soo rogo nidaamka xisbiyeed si loo gaaro hal qof hal cod 2022-2023, hadday noqoto in loo cadaalad falo dowlad goboleedyada halka hadda loo dhisay iyo sida awooddu u qaybsadaan iyo sida khayraadku u qaybsadaan, hadday noqoto in dib u heshiisiin dalka kan laga sameynayo oo kor loo dib loo soo celinayo runtii kalsoonida umadda Soomaaliyeed ee luntay. Inta waxaan ku salayn doonaa haddii la yidhaahdo shantaas qodob aan sheegay ee ah in loo cadaalad falo dalka, in la simo ummadda Soomaaliyeed u sinaadaan wax kasta, hadday noqoto cadaalad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto maamul, in markasta aan ka shaqeyno midnimo. Federal systemka aan haysanaa weli ma qeexna. waxaan u baahanahay inaan si taxadar ku jira dadka ummadda Soomaaliyeed ee runtii qabyaalad iyo dhibaato soo gaareen in si tartiib la soo celiyo. Ma aha federal systemka aan haysanaa inuu noqdo nidaam dadka si kala qeybiya. waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in sidii hadda 2 sano ee lasoo dhaaftay aan isugu haynay dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda, in haddii codkiina ay siisaan haddii la yidhaahdo inaan ku dadaalo in dalkan uu noqdo dal wada tashi ku dhisan, wada dhis ku dhisan, dal dowladnimadu iyo himilada siyaasadeed ay ka dhexayso. Himiladaas siyaasadeed ee la wadaago, himiladaas qaran ayaa horta keeni karta dalka kan inuu dib u soo noqdo. marka waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in siyaasaddaas gudaha xoog aan saarno si ummadda Soomaaliyeed meesha ay maanta taagan tahay meel kadhow ay u istaagi lahayd marka ay gasho doorashada 2020. waxaa soo haray arrimaha Soomaaliland. runtii Soomaaliland arrinteeda waxaa weeye arrin masiiri ah, waa arrin u baahan in hal xafiis keliya laga wadin, waa arrin u baahan in golayaasha xukuumadda, golaha baarlamaanka, meel kasta ee ummadda Soomaaliyeed joogto in looga doodo xal laga raadiyo. ummadda Soomaaliyeed waa ummad hala, sidii xal waara loo heli lahaa in loo keeno. waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo xukuumadda lasoo dhiso inaan ku maaragtay hogaamiyo oo aan iyagana ku saaro xoogga in ay runtii marka kan ahmiyaddaas ka dhigaan mid wasiiri ah, ummadda Soomaaliyeedna ku dadaalaan sidii xal waara loogu keeni lahaa. sanad kasta markii xukuumad lasoo dhiso, xataa dastuurka aan haysano ma dhammaystiri karno haddaan arrinta Soomaaliland meel la saarin. marka arrintaas waxay noqonaysaa priorityska ugu waaweyn ee runtii xukuumadda imaanaysa la rabo inay arrintaas ka shaqeyso. arrinta siyaasadda dowladda, siyaasadda dowladda sideeda waxaan aaminsanahay nabad ku noolaansho iyo in la is ixtiraamo isqadarin dowladaha adduunka ku noolaan sida dowladaha dariska. sideedaba isqadarintaas, wada noolaashahaas iyo in suuq la wada yeesho waxay u tahay dan dadkoo dhan iyo dowladoo dhan. hase ahaatee, taas ma aha inaan annagu marna yeelayno faragelin, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid xuduud, iyo hadday noqoto
mid bulsho ummad soomaaliyeed oo ummad xara waxay u baahantay ayayda inay ka tashato qor rajaynaya hadii la ilaado in maanta ay ka dambeey soomaaliye ay u noqoto ayayda noqoto waxa ayayda ka tashato waxa raa inaan anoo fursadaas ka faa'iideysanayaa aan xuso ee ummad cadeeyna runtii gudiga ee qareenada ee difaaci arinta badda ee inay gul ku keenaan oo runtii ay soo hayaan gul arintaas arintaasna arrin siyaasadda oo saxda maaha siyaasadda maaha waa arrin masiir ah weeye waa dacwad waxay hoos taalla maxkamadda waxaan rajaynayna insha allah waana ku guuleysan doonaa sababtoo ah khaladka ee kenya samaysay oo samaysay 2015 ee samaysay wax la dhaho proclamation of boundaries oo yacni ah keligee wuxuu arrin khaldan dacwadana laa shaki waan ku adkaanayna arrinta waxaa raaba marka mou da ah ee runtii sida xun loo fasiday laakiin aan aaminsanahay in maxkamadda adduunku ay runtii yacni u cadaalato shay dadkii waxaa sameeyey iyo dadkii ka dambeeyey markii ay go-aamisay in arrintii mou da aysan marna ahayn wax boundary ku saabsanaa ay ahayd mou loo qoray in annaga iyo kenya aynan marna isoo staagin si aan u codsano waxa la dhaho qaadad qolofeedka ama continental shelfska in dalku u helo waxaan nala sheegin submissionkii maalintaas annaga aan sameynay ee lagu submit gareeyey in yacni aan submit gareyna ee ahaa codsanay inaan helno continental shelfska waxaa noogu soo hoyday taqriiban ilaa 618,000 oo kilometer square oo dhul ah oo bad ah ayaan ku helnay waxay u dhigantaa beriga annaga aan degannahay 640,000 weyn maanta waxaa lagu helay submissionka maalintaas socday haddii guri aa leedahay oo safroogadiisa aa u haysatid oo qof beriskaada qolaha damco inuu dhulkaada qaab ka qaato waa iska dhicinaysaa sideedaba qof aan ka ogolaanayo taa ka dhulka soomaaliyeed inuu soo galo ma jirto arrintaasna hadalka waloolina oan ku guraysanayna bisha llahi tacaala waxaan rabaa arrintaa siyaasada hadda loo isticmaalay ee hadda lagu horta golaha wasiirada ee maalintaas gudbiyey arrintan waxaa ku jiray dad naga hoosay allah naxariista dadkaas dad sharaf leh ahaayeen dad wadankan usoo dhintay ahaayeen waana u dhintay wadanka in dadkaas runtii la saaro calaamad oo dembi laga galo dad dhintay oo runtii maalinkaas qalanka u dadaalay horta waxaan qabaa inay mudan yihiin in cudurdaar laga bixiyo anagana shaksi ahaan sidiidaba horta waxaan kasoo jeedaa qusad siyaasadeed waxaan kasoo jeedaa dad wadankan calankiisa iyo xornimadiisa keenay una dhintay marka sideeda wax xeraya jiraan shirkad kuma lihi halkan intaas labada mar aan noqonayay ganacsi kuma lihi caayada ma jirto sideedaba ila socoto oo halkan ka ganacsata waxaan halkan ugu jirnaa waxa weeye oo keliya dowladda soomaaliyeed iyo qofkii soomaaliyeed oo cadisocad ka shakeynayay in la soo cadiyo mar runtii waa ayaan dara in maaragtay yacni arrintaas si kale loo fasiro waxaan rajaynayaa haddii ilaahay maanta wixii ka dambeeyay arrintaas waa dhamaatay intaasina inaan ku guuleysano biidnillahi tacaala waxaan rabaa inaan arrintan aan ku soo gabagabeeyo wadanka kan waxaa soo dhacay dhib waxaa soo dhacay waxyaaba badan ummadda soomaaliyeed intaasoo jirta ayay ganacsi ku suusatay ku horumartay ku gaartay meel ayadoo aan dowlad haysan adduunka laga tilmaamo dhaqaalaheeda ganacsigeeda waxa ay dadka u baahan yihiin waxa weeye si kalsoonidoodana soo noqoto beesha caalamkan aan uga helno kalsooni iyo maalgashi waxa weeye inaan helno xukuumad 4 sano gaartaa oo barnaamijkii loo igmaday fulisa haddii mar kasta ay soo noqoto inaan xukuumaddiisan ayadoo joogta aan ridno dalka kan waxa weeye horumar kama gaarayo sideedana intaan kaalmo ku noolnahay inaga habacsanaan naga bixi mayso ciidankeena in loo masrufo ka kacemayno waxa aan maantana haysto oo dhan waxay noqonayaan wax mar kasta aan sagay jirna marka waxaa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay runtii inaan aan dhisno oon ku salayno siyaasadeenna xasilooni
ما دام أن قالت أن أنت حزبية وحلوبا يا ملحوينا إلى الزلة إن يكونت نقضان دلك شقية حسنون دلك يسياسة إن حدي حكومة داس إن قلت حكومة وح سيدي لو إغمدي عن قصر بحن إنك برلوان شرفت له إن إنك الحساب تنتال لكن إذا نقول ملحوينا وحكي يمد إن الزلة الفضل أنت أصبح حكاية تمنت الدولة أدوين دولة عاصمة حكاية إن هرمون لك أنا واحد وحد جينا يدي لا إله إن شاء الله إن الرفاق القادم إن حتى الأطر السيسان عن حكومة أنصار إن شاء الله بإذن الله تعالى أفر سنة سلوا بسنون وحي لو إغمري حدث كل إغمري لنا إما دلخي قاعد دون وحوي سيدة وحا أساسة ورنتي أمد سواليد مركز إفير نيسا والبرلمان كان شايدة جنتا حكومة يوانيسا إن سلو الشيغي هذا نكي غوري دلك إيه كساران وعتاد إيه رنتي كوهر ستي لا تقسن ودوريس ورنتي قد فيوان ألنا يدريسيك وروينا إذا كفو قادو وحالجيني أهدي لا إذا إنت كانت تقييد وبرلمان شيسا إنا تحسن دونتان السلام عليكم ورحمة الله